dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan walaalayaal maanta waxaan idin soo hor istaagay inaan idin la wadaago dhibaatada fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano El Nino ee raadka ay ku reebatay dadkeenna walaalayaal dalkeenna maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay dadkeenna maanta meel kasta ay joogaan waxaa saameeyay arintan fatahaadaha ha u kala darnaadeen dhulalka qaar waxaan rabaa si gaar ah dadka soomaaliyeed inaan u sheego soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxa weeye dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday inay tacbadaan ay u diiday dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeenna ku noolaadaan ee wax gacanta laga siiyay inay ku noolaadaan dadkii tacba jiray waxay si jiray kuwii xoolo haystana xoolaha waa ka qaateen kuwii beer tacbi jirana beer tacabkii waa u diideen waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay-adihii samafalka meelihii la rabay ay gaaraan guud ahaan dadka soomaaliyeed waxay og yihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka soomaaliyeed 7 million iyo jarjar dad soomaaliyeeda ayaa waxay halis ugu jireen macaluul kaalmadii dadka soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay dadkaasi macaluushi way ka badbaadeen macaluul ma dhicin ilaahay ma hadiis ilaahay ma hadaa ka gaarto abaartii isku xigxigtay eena soo martay ayay ahayd laakiin waxaa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo degaanadoodii kasoo barakacay abaaruhu ha barakiciyaan shabaab ha soo barakiciyo oo dhul badan oo muxuu ahay degaano ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan kusoo xerooday oo yimidaa jiro dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraay oo ay haysteen ama cooshadihii yaraa ay ku nooleen qaarkood ayay haddana biyo ka qaadeen walaalayaal dadkeenni meeshaas ayay marayaan ayagoo awalba nuglaa oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha soomaaliyeed maanta xaaladoodu waa sidaas waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaada ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay dad lagu qiyaasay 2 million iyo bar qofood ayay toos u saameysay fatahaaduhu ay u saameeyeen ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la og yahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka ilaa iyo haddana 1 million iyo 100 kun dad ku dhow 1 million in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin 1 million oo kale oo waxaa ku korotay in ka badan barakacayaashii waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaageynaa waxaa dadka soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoolo ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel ha u kala badnaadeen 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen nooc kastaba ha ahaadeen 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay guryuhu noocay doodan ha dhagax ha ahaadaan jiingad ha ahaadaano aqal soomaali ha ahaadaano bac ha ka samaysmaano waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku isaga gudbayeen sida buundada buur dhuubo iyo baar dheere oo hadda la xisay kuwii kalena biyihii a dul socdo daqiiqad kasta ayagana inay go-aan ayay u dhaweyn kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayayba u go'sanaayeen sida jubbada dhexe araare buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen sidaas daraaddeed dowladda soomaaliya si ay arrimahaas ay uga howlgasha waxay magacowday guddigaasoo isku jiro wasiiro ganacsato bulshada rayidka culamaauddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi waxaan rabaa walaalayaal intii aan kari karno inaan isku tashanno dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino soomaalidu meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmayaa ganacsatada soomaaliyeed ee ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmayaa guud ahaan dadka soomaaliyeedna waa u dardaarmaya waxaad karto dhibaatadaas maanta jirtahay hanti la bixiyaa xoolo la bixiyo beese la bixiyo waxna kuma yara waxna kuma badna waxa ugu yar haddaad bixisana kuma yara waa loo baahan yahay waxa ugu badan haddaad bixisana kuma badna marka kumana yara kumana badna waxaan ka codsanayaa dadweynaha soomaaliyeed
إن أي محامك هذا خصمته هو فران جابب كودنا أي فران أو أي دتك الصوماليات جرجر كاسي أي مرنا سيها جرلعان وجرسيا ولا ليال ماش دبعتون كذا أنت يرانا جرتوا أنت ذي ماله وحيد دتك هاي استنى محاد عادتك كقاعدة وحيد كلنا حتى واحد رأس بدن كجرا سيدي لو جرسين لها هدي أيين هي هدي عالمك هدي أيين محاد دتك الصومالي جرمنا يا لكن هذانة ولا جرسين كره هدي أم لسكو ضيو قيمة بدن قفك بين آدم كان نورشيس وحكة قيمة بدن ماله وحكستو قفك نورشيس بالبعدين يا قيمة كستهكوك عن إن الجرسية واي حالا جاب دتك جرسين يراي وحاجة عن يركا ديني لكن قرشك لو جين يا كبدن هكبدن هذا ولا عليا كبحه هجارو قفك وحجارو دتك إن بياق هذا هذانة ما أنت هرادة كجرو أونا كجرو بين نضيفه لعب مراه بين لعبي أضادك كان عذرها كذا شيء وتربون لزيز أيام ماشي كذا شيء كان عا كذا رته دتك وأود جريه وقاجيسيه رسست أتكيس يقول حتى عذر هذا أيوة حيوات كيس كرنا وغير هذا ولا ليه المشاس لبعت حب لها كجر تدتك سومالي يدو هودي ملعاننا ولا كذا سومالي لبعسن وأدويه ونعكسن يا آخره ونعكسن أصل صعود إلى هي أجري حسنات أيو قاسينا يا دتك سومالي يدن شرف يا كرامي عزي أيو كهريان إن أي كبد بعدين لباتو محانكو لا داي أن كبد بادي كرن على باقي وحكو جاية كو دتك سومالي دت بيسع بذا ذا لو قدر كا جرجار كسع بذنا أقوله وروا آخره هي الدنيا إسر صعبة ولا على يانو يانو وحلا ريبانن وحي أنكر كرنو دولة هي شعب جيدة با هي ملك استو أنجون دل هي دبت با أن أمي دونه إن أن بد بادنه نفسه مالية ولا على يال أنكو عليا مرد بحكسو جنان ذي لباتدا تاجن دتك سوماليات إلا جرجاريو وحنا كميرة وحنا كمبنا هاي سنين وحنا وايريه هاي سنين وحنا مأود وبديه وروحت هاي ستة وحكم بحي إلى هي كوزوس وفي أب وابليكيشن عصري أوقع قبطر عيادي إذا نماني ليت سيدا سان سهل إي في سي بلاس حوالك تاج بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكوسور تقرين عيانا سوماليا قيمة جوك سوير الكرتيس وفي وعاكو استعمالي كرتا وده هدوكا إذا فهد دوني ده وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا